markii ay soo dhamaatay ku dhawaaqida natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada 8aad iyo waliba fasalada 4aad ee dugsiga sare ayaa qaar ka mid ah gudoomiyasha waxbarashada gobolada Togdheer Saaxil Awdal iyo Maroodi Jeex oo si gaar ah ula hadlay telefishanka Star waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan ku dhawaaqida natiijada imtixaanaadka shahaadiga iyo waliba guulaha ay ka gaareen gobolada ay hoggaaminayeen waxaana ka mid ah hadalladii gudoomiyasha waxbarashada gobolka Togdheer Saaxil Awdal iyo waliba gobolka Maroodi Jeex sida tan aan magacaygu waa Ibrahim Digaale Maxamed gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska gobolka Saaxil waxaanu joognaa riski imtixaanaadka waxaan halkan laga dhawaaqay saaxil natiijada imtixaanaadka guud ahaan dalka waxaan hambalyeynayaa guud ahaan ardayda dalka gaar ahaan ardayda dugsiyada hoos ardayda dugsiyada sare dhexe gobolka Saaxil runtii kaalmo muhiim ah ku baasay runtii maanta dadaal ballaaran oo dhowr iyo toban sano soo wadeenay ardaydu ayay maanta soo afjareen waxaanay ka gaadheen guul fiican dhammaantood waan hambalyeynayaa waxaanan leeyahay ardayda kale ee sannadada dambe imtixaanka u fursad doontana dadaalkaasoo kale hala yimaadaan waxaanay sidoo kale hambalyeynayaa maamulayaashii macallimiintii iyo guud ahaan bahdii waxbarashada ee ka qayb qaatay waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka oo hawshaas si baaxadda leh muddoba gacanta ku soo hayay sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud iyo guud ahaan boorka imtixaanaadka qaranka ore ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala ee in lagu simay inaynu maanta aynu joogno imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 8-19 maanta lasoo gebagabeeyey oo arday waliba natiijadiisii uu helay dareenkayga haddaad weydiiso kolley macalinku wuxuu la daran yahay ardayga waxaanu jecel yahay inuu ardaygaasi uu farxo waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa ardayda imtixaankaa fadhiisatay ee isqiimaysay hadday yihiin kuwa primariga ah iyo hadday yihiin secondarigaba aada iyo aad baan u bogaadinayaa waxaan leeyahay waxaad samayseen wax aada iyo aada u qiimo badan oo noloshiina taariikh kule waxa weeyaan ardayga inta hadhay ama inta aan gelin waxa weeyaan noloshu waxa weeyaan mar keliya tamaaq mar keliya maaha waa lagu noqon karaa ma odhanayna ardaydaasi way dhaceen ardaydaasi waxa weeyaan waxay waayeen imtixaankii ardayda waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa inay mar labaad iyo mar saddexaadba ay ku noqdaan qofku hadduu kufo waxa weeye wax naa jiraala laakiin inuu kici waayo oo halkii jiifo uu ku kufay ayaa dhiba maxamuud xasan caynaashe ah gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer waxaanu saaka joognaa xafiiskii imtixaanada ee qaranka runtii alxamdulilaahi rabbil caalamiin waa guul weeyaan guud ahaan ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland saaka guul bay u tahay gabagabayntii iyo natiijooyin ku dhawaaqidii natiijooyinkii imtixaanadii sanad dugsiyeedkii 2019 oo maanta si habsami loogu dhawaaqay ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda u fadhiisatay imtixaanada sanadka ee maanta loogu dhawaaqay natiijooyinka waxaan leeyahay aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa dhammaantiin gaar ahaan ardaydii gobolka Togdheer ee u fadhiisatay dugsiyada sare iyo dugsiyada hooseba waxaan leeyahay aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa khayr baan idiin rajaynayaa waxaa runtii taariikh dheer dadaal dheer oo soo gashay natiijadiisi ayaa saaka soo baxay aada iyo aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa idinkuna hambalyeynaya waxaan kaloo halkan hambalyo u marinayaa waalidkii iyaguna kusoo tabcay ee heerka soo gaadhsiiyey waxaa kaloo iyaguna halkan aan hambalyo iyo salaan uga dirayaa guud ahaan bahda waxbarashada ugu horreeya wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ku xiga wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud agaasimo waaxidyada iyo dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta kusoo tabacay ardayda waxaa kaloo iyaguna mudan oon halkan u hambalyeynayaa xafiiska imtixaanada qaranka oo runtii kaalin mugle ka qaatay muddo dheerna kasoo shaqaynayey 15-kii bishii 8-2019 haakan loo xaweeyaan waa 14-kii bishii 20-aad ama dulxaj 1440-kii waxaa si habsamiya loogu dhawaaqay imtixaanka shahaadiga jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan waxaan aad ugu hambalyeynaa marka koowaad ilaahay baa mahadlay marka koowaad marka labaad waxaan aad ugu hambalyeynaa dhammaan bahda waxbarashada ugu horeeya wasiirka wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo aad baan ugu hambalyeynayaa waxaana guteen in muxuu waajibaadkii qaranka ugu dambeynta waxaan dhammaan hambalyeynayaa
ardaydi jamhuuriyadda Soomaaliland gobol kasta joogan waxa la hanbaliyo hanbaliya ama dugsi sare ahaadaan ama dugsi hoose dhaxaadaan waxa si gaar ah u hanbaliyeenaya ardayda gobolka Awdal ee imtixaankii sida fiican u najaxay iyo koox isku duuban waxa la hanbaliyo hanbaliyo dhammaantoodba anigoo magacaygu yahay Maxamed Cali Xuseen ahna gudoomiyaha waxbarashada ahna gudoomiyaha waxbarashada degmada Farweyne farxad weyn bay tahay in saddexdii dugsi ee degmada Farweyne imtixaankii uu fariistay in ardaydii natiijo fiican ka soo hooyeen waa guul degmada uu soo hooyatay waana guul si gaar ah u dareemaya dadka deegaanka guud ahaan ardaydaas oo tiradoodu ahayd 73 arday oo ka kala socday dugsiga hoose dhexe Cadaroosh iyo dugsiga hoose dhexe ee lafta Farweyne iyo dugsiga hoose dhexe ee Xaraf wadarta ardaydu tiradoodu guudna ay ahayd 73 koob guul bay soo hooyeen alxamdulillah Maxamed Umar Daariq Star TV Hargeysa